war saxaafadeed kan ka soo baxay wasaaradda horumarinta maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu dhignaa sidatan uu ku socota wasiirku xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda xisaabiyaha guud ee dawladda agaasimaha waaxda miisaaniyadda agaasimaha waaxda qorsheynta agaasimaha ku xigeenka waaxda customka agaasimaha ku xigeenka waaxda cashuuraha bariga agaasimaha ku xigeenka waaxda maamulka madaxa xiriirka dadweynaha ujeedo magacaabis dardargelinta dakhliga laga bilaabo maanta waxa la idin magacaabay guddida dardargelinta dakhliga idinkoo subax kastana ka shiri doona hawlihiina maalinlaha ee ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga maadaama miisaaniyadda 2018 la ansixiyay waxa la inooga baahan yahay oguntigiisa iyo sidii kor loogu qaadi lahaa ku talagalka dakhliga 2018 oo ah sanadkan aynu ku guda jirno sidaasi awgeed waxa mar labaad la idinku wargelinayaa inaad hawshaasi si degdeg ah u gashaan xubnahana waxa gudi uu noqon doona wasiirku xigeenka wasaaradda maaliyadda xariir maxamed koosar telefishinka caalamiga star hargeysa